السلام عليكم أسابتي قالي سو دوادا waxaan inaad fiicantiin xaaladina dhagdhag ay tahay maalmahan waa la kala mashqnaaye mararka qaar duruufaha iyo caqabadaha nolosha aynan kuu suuragelinayn inaad samaysid wax adigu aad rabtid kuna taamaysid inay kuu suurabaan oo ay kuu hirgalaan duruufaha nolosha ayaa kuu diidaya mararka qaar inta badan waxaa dhacda wax inagu si u qorshaysanay inay isgediyaan oo cagsigooda ay u dhacaan ani ahaan hadda hal mar xitaa kuma aanan fikirin inaan maqnaan doono muddo intaan la eg inagu ma saadaalin karno mar walba wax dhacay balse way dhacday waana caadi wax walba uma dhacayaan boqolkiiba boqol mar walba sidaad u qorshaysid taasina waa caadi wax walba sidaan rabno ma noqonayaan muhiim ah mar walba qorshahaaga inuu kuu toosnaado oo sidaad u qorshaystay uu dhaco inta badanna ma badhacdaba midaas markuu toosnaado alxamdulilah hadduu toosi waayana alxamdulilah noo wareer wax walba siduu ilaah ugu talagalay ay u socdaan una socon doonaan alxamdulilah calaa kulli xaal mar walba uu ciriirigu kugu furbato waxa soo socda wax aad u qiimo badan fa inna maca alcusri yusra sidaas daraaddeed sabar iyo adkaysi keliya ayaa laga rabaa culays walba fudud ayaa ka dambeeya mar qaar xitaa waxaa dhacda inaad caawinaad u baahan karto ha ka cabsanin inaad raasatid caawinaad haddii aad isleedahay waad u baahan tahay sababtoo ah ma garan karaysid adiga qofka ku caawin kara iyo qofka kale waayo dadku isku mid ma ahan qaar ayaa dareemi kara dhibkaaga ogolna inay adiga ku caawiyaan marka haddaad caawinaad u baahato ha ka cabsanin inaad raadsato anigu inta badan kama cabsoodo caawinaad inaan raadsado haddii baan arko inaan u baahanahay waana caadi waad heli kartaa waadna weyn kartaa iska ilaali keliya inta naxariis laawayaasha ah waa hagaag anigu fikradan isticmaalaya waxay tahay wixii aan awoodo keliya inaan sameeyo oo aanan isku wareerinin waxa iga maqan iskuna dayo intii karaankayga waxaan awoodo inaan sameeyo trying my best what I can oo aanan u cabaadin inta iga maqan dadka inta badan waxaa dhacda 9 ay haystaan ma fiiriyaan 10 ka maqan keliya ayay fiirinayaan dadku inta badan waxaa dhacda inta ka maqan ay keliya ay ka fikirayaan inta haystaan ay ilaabayaan anigu fikirkayga wuxuu yahay marka intii yar aan haysto inaan isku dardarsado aan wax qiimo leh ka soo saaro ilaa inta iga maqan aan ka helayo mar walba qasab ma boqolkiiba boqol waxaaga inay ku toosnaadaan kisti aad haysatid inaad ku socotid ayaa ka qiimo badan inaad sugtid wax kaa maqan sababtoo ah ma garanaysid adiga inaad gaaraysid waqtigaas iyo in kale fikradda noocaan ahna aad bay muhiim u tahay oo ah samee waxaad adigu aad karto fikradda noocaan ah aad bay muhiim ugu tahay hab socodka nolosheena dhan walba meel walba noloshaada caqabadka ay haysato aad aragto keliya fiiri maxaad adigu samayn kartaa oo gacantaada ku jira isla markaas ka fikirin waxa kaa maqan fikraddan waa inoo muhiim inaynu ku dabaqno nolosheena maalinlaha ah aad bay inoo caawinaysaa waxay inoo hogaaminaysaa horumar aad u wanaagsan iyo nolol qiimo leh isticmaal fikraddan meel walbo aad joogto xaalad walbo aad ku sugan tahay way ku badbaadin doontaa maxaad qaban kartaa isweydii wixii gacantaada ku jiran isticmaal ha ka fikirin inta badan oo kaa maqan halka shay aad haysatid samayn kartid samee awoodahaagana ku bixi inta yar aad haysato ma rabo videoga inaan ku sii dheeraado calaa kulli xaal duruufaha iyo caqabadaha nolosha waxay inoo diyaarinayaan nolosha mustaqbalka ku sabar adkaysina u yeelo waad ka gudbi doontaa waxaan la hadlayaa nafteyda iyo naftiina kadeedka ayaan inaga dhigay kaalingal dhibaatooyinka nolosha waxay inoo diyaarinayaan nolosha mustaqbalka ciriiriga iyo caqabadaha hadda ku haysta waxay kuu diyaarinayaan nolosha mustaqbalka fog ee soo socota ku sabar adkaysina u yeelo nafteyda iyo tiinaba waxaan u rajaynayaa nolol wacan iyo mustaqbal wanaagsan sidaas iyo nabadgelyo maca salaama